السلام عليكم aad baan idin salaamayaa dhammaan asxaabta qaaliga ah waa rasuul official ee maanta waxay idinnaa challenge yar oo xaraabo qosol isugu wada jira ee waxaan samayn doonaa insha allah ee asxaabteedan baa waxaan samayn doonaa su'aalo ee su'aalahaasi marka anigu qofkaan su'aasha weydiiyey hadduu garan waayo isla xilliga ciqaabta mutaysanaya ciqaabtaana isla qofkii su'aasha weydiiyey ayuunbaa ciqaabaya markaasaas insha allah samayn doonaa intaana laakiin bilaaban furitaankaan ku soo dhaweeya cabdalle sulub iyo sidoo kale cabdinaasir oo ka qayb qaadanaya barnaamijka maanta asalaamu calaykum marka hore waan salaamayaa dhammaan asxaabta ku xiran sulub official marka kale waxaan salaamayaa asxaabtayda garbaha fadhida aan isku tiimka nahay wada shaqeynta naga dhexayso insha allah maanta barnaamijkaygu wuxuu noqday inaan challenge isku xushayseyno si aan shaqada nafteexo challengekaas oo ah in aad qofka su'aal weydiinaysid su'aasha aad hadduu garan waayo waxalaalay waxaad rabtay adiga niyadada ka sugay inaad ka xujeynaysid marka barnaamijku insha allah saasuu noqonayaa insha allah waxay leedahay waad ka mid ahayd daawadayaasha hore channelka haddii laakiin iminka aad ku cusub tahay fadlan subscribe noo saar channelku aad ba muhiim noogu tahay videogana like noo saar lana sii wadaaga asxaabtaada siday uga mid noqdaan sulub official channel aad dhamaysantahay bismi illahi raxmaan raxiim asxaabta waan idin salaamay runtii hadda waxaan filayaa inaan is wada garanayno hal qof waa idinka cusub runtii waxaan jeclaa inaan isagu iskiin baro kusoo dhawaada naas bismi illahi raxmaan raxiim martaba kore waan idin salaamay daawadayaasha kooxda sulub official magacaygu cabdinaasir maxamed xuseen ku magacdhaa suka maanta waan kusoo baxay jinalka waxaan garasanaa subscribe dhadhac su'aal baan ciqaabtaaga dhigayaa waxaad ii sheegtaa maalinkii noloshaada kugu farxadda badnay maalintii noloshaada kugu farxadda badnay waa kuu fudaydiyey wallaahi wax kale kuma ciqaabin su'aal baan hagadhay ciqaabtaada horta waa run oodee qofa maalinba adduunyada ku leeyahay maalinba gaara oo aad ugu farxadda badnay tonoka iska farxad badanay maal wax farxad badan wax iyo arkaa maalin wax ay gaaro barad ku khaas maalmaha kale wax ay gaaro ha ya khaas kaaga sidaa ku jiraa barad yihiin maalmaha hore aan hore la qabsadaa baan mid soo qabtay hadda taa inta aad istiraado wax baad ee media hadda joogtaayo ee maalmaha gaal dugu ha oo dad baa jira mood laakiin maalin muhiim ku ah oo la sharaa siyaasi maalmaha
marka waxa rawaayadeedaan aad ku jecelahay waxa tahay marba aan daawo waqtiga amal aan tii hayso waa rawaayadan ay la matalays banaanka dalmar yare oo ay leedahay imikan kugu riyoonaya adoo timale naag kala joogtay marka aniga ay timada tafala lahay waa soo xiirataa oo bidaar mar hidaay marka aniga ay timada bidaar soo yeeshaa marka taas aad ugu qoslaa mid kale ayna tirtay oo mid kale oo isna aan shalay miis durataan daawanayba gabadh baa dad baa laga qabanaya moogtahay markaa soo cararaya markii markii soo cararaan baa gabadh baa markaa waxay imanaysaa xaafadooda iyadoo xeeqsan gabadhooda ku oranaysa ma hebel maa lagu xidhin su-aalaysa hooyo si lay xilaabay tiri ninkii askariga goortu qabtay baan kunaa oriya ayuu yidhi hee ay tiri waxaa ayuu yiriyaa tahay yay tiri goor reer midug aan ahay markaaayao car cunooyin baa isweydiinaya mogtahay weliba shan cunno ama afaroo afar kaaga dhigay maadaama saaxiibka afar cunno oo da'ka ka ah afar cunno oo wa'ka ka ah waktu waa yaryahay ma jiraan qof social mediaha ama jajalista ama caahana aad hagaysid ani hay sheegin waxaad nooga sheegtaa dad meesha ma fadhiyaan qofkaas aad taageertid iyo saddex xiraama fadheeray u caan ku yahay dadka usheeg ani hay sheegin dadkaal eego xaggeelaska daawasa youtube iska ma daawa meel kale miyaa jirtaa youtube soo anaguna youtube mooda social media mooda isticmaala yani qof aad maanta youtuber oo recommendiya aad daawatid saddex xiraay u caan ku yahay sheeg anaguna aan kula garanayno
subscribe to noo saara channelka
لايك تو كومن تو كن ادب مهم نو هي حنا دي كاسرنا تي شرف اي كوجرتو برنامج كنا نو شير كريسا ان شاء الله كن كيس حقنا كن اسكو ويمان دونا سلاسيو امانه ابا وما سنتي بيس